magaalada Buuro ma mudane Maxamed Axmed Warsame Barada ayaa maanta soo kormeeray dhismaha wadaha halbowlaha oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Buuro. Dhismaha wadadani oo ay dowladda hoose ay dhigtay ruuga casriga ayaa markuu soo dhameeyey kormeerka maayirka magaalada Buuro, warbaahinta la hadlay waxa uu bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan wadooyinkaasi ay dhiseen. Maanta tahay 13-kii bishii 3-aad 2022 waxaynu u joognaa gabagabadii wadadii centerka ahayd ee magaalada Buurama. Wadadaasi laba qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waa qaybtii Bill Road ee kasoo bilaabmaysay halkii Siida Gooja ilaa dhigta, qaybtana waa qaybtii Calbalaag. Waa gabagabada wadadu ku dhowdahay. Wadadaasi waxa weeyaan wado 3 kilomitir ku dhawaada, waa 2 kilomitir iyo 700 mitir. Haddii lahayd waxaan rajaynaynaa in wadadaas ay noqoto wadadii indhaha magaalada weeyaan. Ummadda waxaa looga baahan yahay dee wadadaasi hantidiinii baa gashay, cashuurtii aad bixiseen baa wadadan laga dhisay, waana wado loogu talagalay inay saxmaddii magaalada yarayso oo tayo fiican leh. Waa wado rooga dareynayshkii waa la raacinayaa haddii lahayda waxaa la socda laydkii bulshada. Waxaan uga baahannahay maadaama cashuurtii iyaga laga qaaday wadadaa loogu fuliyey iyo wadooyinka kale ee inoo socdaba inay ilaaliyaan oo iyaguna qayb ka noqdaan oo wax kasta oo dhib gaarsiinaya ay iyaguna ka ilaashaan. Hadday noqoto biyaha lagu daadinayo iyo haddii ay noqoto gaadiidka xilliga kulaylka maraya, oon haddii lahayda isagana doonayna inay qaybtooda ka qaataan. Waayo wadada cidda ka burburaysa waa bulshada, cidda loo sameeyeyna waa ummadda degan degmada Buurama, cid kasta anfacaysa. Marka dowladda hoose oo keliya ma aha in lagu hadlayo, dowladda hoose way idin hagar baxday, cashuurtiinii baa laga sameeyey. Idinkuna waxaa laydinka rabaa ilaaladeena inaad qayb ka qaadataan haddii lahayda wadadan ay noqon mayso wadadii ugu dambeysay. Waa wadadii koowaad, 8 bilood aan joognana 4 kilomitir iyo bar wadooyin ay noo dhismay. Insha allahna waxaan rajaynaynaa muddada dambena inaynu sii labalaabno. Ummaddana waxaan ku dardaaraynaa inay qayb weyn ka qaataan oo ay ilaaliyaan wadadaasi. Annaguna waxaan rajaynaynaa dee waa mas-uuliyaddiina loo doortay inaan ummaddan u shaqayno. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaan qabanno mas-uuliyaddeeda, inaan qaybteeda gubanno, adiguna qaybtiina gubataan. Waayo ummaddu iskaashi iyo wax wada qab sidaa horumar lagu gaadhaa inaad nala shaqaysaan sidaa iminkaba aad nala shaqaysaan, cid kastaana ay qaybteeda ka qaadato. Wasalaamu calaykum. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka CBA, Buuro.